شكو ومش شكو وايا القرن ومش شكو ومش شكو وايا القرن ديمقراطي حنا شرعية هاجا دور شدا حق صورة حسبي حسبي إنا قالوا هيلي حسبي حسبي وفنا قالوا هيلي مش ka doorashooyinka qaranku wuxuu markii hore u mahadnaqayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidii nabadgelyada iyo wanaagga lahayd ee Ilaahay inuu ugu soo dhameeyay diwaangelintii ama duufurustii diwaangelinta aynu hadda soo dhameeynay waxa kale oo komishanku u mahadnaqayaa dhamaan ka qayb galayaashii ama ka qayb qaatayaashii diwaangelinta oo ay ugu horeeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland qaran bixiyaasha ama beesha caalamka ee naga taageera arrimaha dhaqaalaha arrimaha farsamada iyo arrimaha dimuqraadiyadda ama dhiirigelinta dimuqraadiyadda bulshada rayidka jaamacadaha shirkadaha bulshooyinka Soomaaliland ciidamada qaranka oo runtii awooda ugu weyn iyo nabadgelyada ilaalinteeda ka qaatay runtii xisbiyada qaranka iyagana waa mahadnaqayna sidii wanaagsanayd ee ay magaranaysaa nolol shaqeeyeen goob kasta u joogeen meel kasta ay nabadgelyada iyo xasiloonida ugu ilaalinayeen taageerayaashooda iyagana aad baan ugu mahadnaqayna waxaan u leenahay halka ayna ka sii wadaan xisbiyada qaranka oo nabadgelyada iyo xasiloonida runtii ku dhiirigelisaan kuna ilaalisaan taageerayaashiina marka komishanka doorashooyinka qaranku sida loo socdo wuxuu soo kordhiyay adeeg runtii ah in dadka muddadii 16-kii 2016-kii ka dambeysay reer Soomaaliland ee gurguuray ee magaalooyinka u kala guuray in fursad la siiyo ay ku beddeshaan deegaankooda marka bisha 15-keeda waxaa la furi doonaa kaad beddelkii oo ah degmo ilaa degmo dadkii aanay ka khaldamin qofna degmada gudaheeda kama beddelan karo laakiin degmo ilaa degmo 23-ka degmo ee dalka ayay u kala beddelan karaan waa inuu joogaa degmada uu runtii u bedelanayo sababtu waxa weeye annaga iyo ummada iyo Ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmada degan yahay marka inuu degmada uu u bedelanayo joogo weeye goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yiraahdo goob heblaan doonaya kaarka in lay bedelo degme heblo layga soo bedelo degmadan lay bedelo goobta nambarka ama magacaalina laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya waxaa kaloo yeena jirta in dadka kaararku ka lumeen oo in badani ay kaararkoodii ka lumeen marka komishanku yeena wuxuu u sameeyey inay kaar bedel helaan oo shahaado ay ku codeeyaan la siiyo oo halkii kaarka u gelaysa iyaguna waxay caddaynayaan in kaarkii lumay siyaabo badan oo wax loo caddeeyaa jira marka ta ugu muhiimsan ee uu komishanku dee qaban karaa hadda gaari karaa waxa weeye inuu qofka dee dhaarku aamino oo qofkaas uu ku dhaarto inuu kaarkiisa lumay marka waa loo bedelayaa shuruudaha haddaba labadaba looga baahan yahay labada oo ah goob bedel oo ah degmo iyo degmo ama degmo ilaa degmo iyo kaar bedel oo ah qof kaarkii ka lumay oo meeshiisii ama isla degmadiisii meesha ay ka taalo tegaya oo codsanaya in kaar la siiyo isagana loogu qori doono halkiisa haddaba shuruudaha laga doonayo labada qof waxay yihiin waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u bedesho waanu joogintii uu ka soo guuray tuu soo guuray uu joogo
وأنه تجو حرمته وجوده شغله أسكو صعته وأنه سوق عتو كار كيسي هره سلوجا بدلا كاركاس وأنه بوحيه فهم كعطسية يا الله جابتها إيه نمضوا هيان وأنه عديه سببته ودقم ذا عصب وجوسه جوري مركاية دنا إيه ده وحوي إنت عصو شروطات ولا جربة إنه جابت الله تجويه شروطها اللوجا بعهين يهاي قفك كارك وكلمي وأنه يمادو حرمته وجوده دقم ذي سا إشغاله كسرعته وأنه بوحيه فهم كعطسية كاركي كلمي وأنه كدارته إنه كارك أسو كلمي أنه هايسن مركز سيدا درت يدو حانو بلشادة كور جلينينا بيشة شانية توبان كيدا بيشة لباد شانية توبان كيدا إنه كبلا مدونتو بقول إيا لبادتان قوبوت أو دالك كويا الله رنتي مركي وراء وحايا إندك موين كورا لغا قبتو لكن كمشكو مركو إياقاي با حدا يقولكو انتو سوچر چرو ترى ديوا لكردية آد با لو كردية يدو حدودها وليبا سيقار اللو إياقاي مركا بقول إيا لبادتان قوبوت بيكا قبسو ميدون تا مدادا أي هاوشا السعون إيسو واتوان عشو أو قوب كستا أي أول إيسو إيو أفر عشو ديريا وأي أول دون تلحدة عاصمة دوت أما اللحدة دقمو عاصمة دها كويا الله مركز سيدا هالوالا سعودو وحا مهيما إنا نبيادنا إعلام إنو داد كيل الديوان قليي 2020 إيو 2021 إنا أنا إيو قورتو مركز كارد با هاي سنة بدلان وكارد با لما سينين كارد كودي ويو من دونان أما كارد كله ما يودي أي بدشان بقانو تشيرين هو قولا دا دقمو أما قو بدل كان إنا أنا كمي دهين مركا وحن وشيغي إنا سند كان عدي ديوان قلين تكشري إنا أنا كو تشيرين شغادا لقماني وفنا إنا نو كله قوين وفنا إنا نو دانيه سوبابين كارد ما بدلان كران واحا بدلان إياه إياه واحا قوري واحا ويان لباكن إياه اللحية طبانكي dadkii diiwaangelinta galay oo kaliya ugu dambeyn waxaanu shacabweynaha reer Soomaaliland ka codsanaynaa komishanka doorashooyinka qaranku xil qaran buu hayaa xilkana ummadu u hayaa ummaduna iyada la shaqadan dhamaanteen bay inaga dhaxaysa adeegyal baan anagu ka nahay hadii aan marka deel isla garab taagin oo lagu taageerin komishanku de ciil ma biyeyn karo ama kama geeyoon karo sida darteed waxaan codsanaynaa in xasiloonida la ilaaliyo in magaranaysa loo dhiga nuglaado awaamirta komishanka in la soo dhaweeyo dhalinyarada jaamacadaha laga keenay in lala shaqeeyo ciidanka amniga ee u heegan habeenkii iyo maalintii uu soo jeeda in dhamaan wanaaga laga eego iyo waxa komishanku hayo wax cid gaar ah leedahay maaha waa hawl qaran qaran koodan ka dhaxeysa sida darteed waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa shacabweynaha oo ka baryayna in sida ugu wanaagsan ee ugu kalsoonida badan ee ugu xilkasan dhamaan loola shaqeeyo hawlwadeenada komishanka wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh komishanku Komishanku, waaya qaran Dimuqraadi hana sharciya Haga doorashada xaq soora Xisbiyo, inna aanu heli Xisbiyo, qofna aanu heli